isku diyaarintii cayaaraha koka aduunka ugu weyn ee dowlada qadar ayaa maanta meeshaan lagu soo bandhigayaa asxaabe sidaa uwada jeedaan maanta waa dowladii ugu mucjisada badneed ee dhigtay in dal islaam ah wali caalamka uu kasoo muuqanayo maah a waan ku faraxsanahay ila soo dhaweey idinkana sidaas iyo si lamida

awooda oo maanta ilaahy abuuray ilaahay awoodiis ayuu ku abuuray wuxa uuna maanta uu haystaa bes halahaas qaarkaas hore alxamdulilah waa ilaahay abuuristiisa waay maanta koo waxaalaga yaab lixaadkiisa haysto inswgacunugan yar u qabaay inuusa qabanaynn subxaanallaah waxyaabaha aduunka ugu mucjisooyinka badan ayuu wiilkan galay haddana sidaad u jeedaan waxyaabaha uu samaynaayo maanta qof lixaadkiisu dhammaystiran oo adduunka oo jooga oo samaynaayo ma jirto sidaa u jeedaan wuu faraxsan yahay habbi ayuu ku yahay noloshiisa maanta kii lixaadka leh malaga yaaba inuu noloshiisa habbi uu ku yahay iyo wuxuu ilaahay uu siiyey hadduu gaajaysan yahay hadduu dheragaysan yahay intaba subxaanallah haddana ilaahay wuxuu ku manaystay gacmihiis ayau awood ilaahay u geliyey sidaa ujeedaan niyadiisana weligiis kama niyadjabin awoodi ilaaa iyo abuuristii ilaa isaga abuuraybaaijmarka dadkeena muslimiinta ah sidaawada jeedaan cunugaasyarskaa ytbrtbaaun cakunudhowaaaxiaje noloshiisana waasaan wuuna ku faraxsanyaa habi ayuu ku yahay habi ilaahay abuurku uu abuuray ayuu og yahay wuxuu og yahay ilaahay inuu abuuray oo ilaahay awooddiisa uuna ku socdo wuxuu og yahay وحو مع معيسين هاي قعمهان أو إلهي أوسي فرحدان أو إلهي أوسي أبورست أو إلهي أو أبور أو, او, أبو او, او أبو كفر ما أنت الله وحو أدونك جوج أو سمي سكر المرح وقبل سنة وشالله وشلا سنة يا أدونك سأي لنعك مرايا مد ما أنت حالك يا بابا أم بعريان أم بهالك عن العالم بلقول العذو هاي أنا جم شقي سكر أنا وح مقب سكر صوبته تاني عريان أيام هاي بل فير إلهي أبور كيس أرك بل أرك maanta waxaa wa wa la rabaa inaad aragtid marka adiga aad aragtid sidaa tahay waxaa la galaa ba aduunweynaha balfiir wiilkan saiiraa waa labaatan jir kubada wu cayaarayaa gaarig u kaxaysanayaa smiinbuul waa galayaa buuraha dheerdheerka adduunka caalamka ugu weyn weyn waa koraya sidaa u jeedaa naaquuda wuu naqonayaa gaarigaas yiriiskau wadayaa wax walba uusa samaysanayna noloshiisana uu ku faraxsan yahaywaaabaatanjir waa kaas xijkan uu tagay mid maanta waxaa laga yaabaaba kasnadiisa lacagta saas isku hooranaysa oo weligiis aliisaataa kacbada lugtiisa aana geenin inkastoo saan qaadka ilaahay uu leeyahay haddana mar walba waxaa fiican inaad adiga aad ogtahay ilaahay inuu ku abuuray waxaad og tahay ilaahay inuu awooddaan uu ku siiyey waxaa ogaanaysaa ilaahay inu wax walba uu ku awoodo anaga hadaan nahay biniaadan waxyaabaha maalaa yacniga ayaan fiirsanaa laakiinse meelaha oo iimaankaaga uu kusiyaadayo mala fiirsadolymantaruntii aaa waaala naqatay been beentiin waaa loo badeta run balfiiri baawuurkiisa isaga ayaaka haysanay baabuur aduunka oo yaal uusa wadi kara malaa laakinse sidu isaga uu yahay ayaa baawuurkiisa loogu sameeyaa

waddankii oo asaga ka dhistay in oo maanta qur-aan akhris uu ku bilaabo oo ku furo cayaaraha adduunka kalaamkii ilaahay allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar intee laga arkay adduunka caalamka ciyaaryo waa lasoo qabtay laakin ciyaarahaano kale intee lagu arkay yaa alxamdulilaah maanta waxaan ogaaday dawladda yaa in ay weli aan leenahay anaga weli aan leenahay dawlad islaam ah oo awood leh inaan leenahay ayaan ognahay dad islaam ayaa nahay dad maanta ilaahay islaamnimada iyo iimaanka uo u siyaadiya ayaan na nahay haddana saasay tahay ku dhaqanka umbaa nagu yar ku dhaqankii diintii lagu dhaqmi lahaa ayaa nagu yar maanta beentii iyo runtii maanta beentii ayaa awood leh runtii awood malaha waxayse awood u laheen shalay waxaad arkaysaa nin been sheegaayo oo been intuu meel lasoo fadhiisto oo dhaqdhaqleynaayo inaad u sacbisid wallaahi ninkaan wuxuu sheegayo waa run waanu ku saxsanyahay kalaamka ayaad leedahay runtiina waad ka leexatay adiga beentiaaba kugu socotoba waa kanaa maanta qadar heer maanta waxay gaartay dowladaha caalamka ugu waaweyn oo dhan inay meeshaan iskugu wacdo dowladaha caalamka ugu waaweyn in ay maanta ay ku casuunto garoonkeeda oo laba iyo toban sano ugu dambeysay koobka adduunka ayay qabatay koobka adduunka hadday qabato ma baxomaba koobka adduunka maxay ku qabatay waxay ku qabatay maanta markii

أميرك قدر أيا كفري مانتا بسم الله الرحمن الرحيم وعو دوادي روكا ربتا وحنا وحانا لغو بلابا يا أيها الناس إنا قلق إنا قلقناكو الدكرة ونسا لا وجعلناكم شعورا وقواعنا سبحان الله وكل والذكر والأنسا بين آدنك بلفير بالفير آدنك بلفير بالفير أدوينهم حال غفرا وحال سو دو وادا ويلكم ودن كيغ ما دام ملوكو قوان آيو ويلكم هسا اوغو هرأيو ايا لسكو ديغا بالفير آيا ديه إلهي ايا لغو فوري كلمة ديه إلهي ايا لغو فوري ويسكو مرحبين آيا ويستعليم ويسو وين آيا ما انتا فرحاد دي أدونك اوغوين آيا هستان سوابتو اتهاي وحا اوغو دم بيسي لغو قبتو لبي اتو من سان هادان انا قلدانين هادان قلدان تاوا قلدان تيلي ده لكن ما انتا وحينا shucuurta islaamnimada ayayna dareensiisay maanta dawlada qatar waxayna dareensiisay awooda islaamka inaan haysano weli aysan weli dhammaanin iimaankii islaamka weli inuusan daciif uusan naqan inayna dareensiisay dowladda qadar waxaan leeyahay meel kasta ay joogto dowlada qadar ha guuleysato maadaama kalaamkii ilaahay aada ku furtay maadaama cunugii yaraay oo labaatan jirka ahaay ee adduun weynaha ay la yaabeen ay la mucjisoodeen kalaamka lagu furay bal waxaa laga yaabaa intaas oo gaalo ahaay inay maanta cibrad khibrad aada u weyn ay ka qaateen qaarkoodna ay kusoo islaameen ma isleedaaadi ma isdhehaysid war kalaamka hataa waxaa lagu dhahay hadalka macaan waa sodoqo bal waxaa laga yaabaa kalmadaas oo kalmad cunugaas yarka oo maanta labaatan jirka ah oo ilaahay lixaadkiisa uusa u dhamaystiran oo qaarka dambe dhan uuka maqan yahay waxaa laga yaabaa dawlado badan inay ka argagixisay kalaamka oo ku hadlay amiirkana waxaa laga yaabaa dawlado badan ya dadkooda inkswamenana kusoo islaameen subxaanallah waxaan leenahay dawlada qadar ha jirto قال الله حاجة جر سبحان الله ما أنت هير وحان جار دارين كيجا حديد تاي استاكتو عن درامه إسلامنا ماذا أود إلا ذا هاي وحان إلا هاي دولة ذا عرب تدن يا ما أنت ده ضد كودي ضد كودي ولا على هذا وح قوائين ولو ح عملنا يا إن إسلامنا ماذا أود إلا وأكنا تركيا أصلا هو كجرا سدوين الحمد لله ما دام أنا جا أنا ولي أنا هاي سنة أودي أو

inay jirto dowlad islaan ah dad islaam ah dhaqan islaamnimadooda weli ku dhegan inay arkaan aniga waarabe waarabay maanta dowlada qadar maanta maalin aan ahayn inay ku qabato wadankeeda akna wariyayaasha hataa way kakala harilaayihiin waxay la yaabeen mucjisada aduunka ugu weyn ay la imaadeen dowlada qadar lagama filaynin sababta ay tahay waxaan looga filaynin waxyaabaha adduunka loogu bartay ma ahan sida ay u faraxsan yihiin dadnimadooda s ugu faanayaan dhaqankooda siday usoo bandhigeen maasha allah lagamaa filayninba dowladda qadar aniga na nafsad ahaanteedaama ka filaynin maanta dhaqankeeda waxaa laga yaabaa madaxweynaha adduunka ugu weyn haduu imaado in dhaqankiisalagu wado unafadhidujmarka dawlad islaam ah dawlad islaam ah inay jirto dawlad islaam ah inay adduun weynaha ay e ka yaabsatay ayaa maanta xaqiiqsanaha waxaan xaqiiqsanahay inay dal islaam ah oo awood leh ay tahay dawlada qadar mana ku faalinaay laakiinse waxaa aragtay ayaa anigana aan arkay waxa maanta meeshaan isoo hadalkeyga aan usoo dhexdhigay oo shucuurteeda aan usoo muujiyey ma ahan kalaam naaga iyo niman inta isadagaalen isku qaqabsadeen ma aha laakiin ad waa shuxuurta ah waxa adiga aad shuxuurtaada aad dareemaysid in aad muujisid xaq ayaa loo leeyahay dawladda qatar waxaan leeyahay mar walbo meel kasta ay joogto ha guulaysato guulayso dadkaaga dhaqankaaga weli dhaqankeeda hataa maysa seegeen waxaa laga yaaba dawlad kasto markay meel soo booqanayaan dhaqamadooda in loo suubiyo laakiin caalamka ayay ka argagixisay dhaqan oo iyiga ay leeyihin hataa loosoo bandhigo ma jirto ya yeah, kalaamkii ilaahay ayaa meeshaas laga dhawajiyay waa kalaamullah wax meeshaas ka dhawaaqayo waa kalaamkii ilaahay bal fiiri waxaa laga yaaba dowlado islaam dhahayaan dowlado islaamka ugu qawisanaanahay dhahaayaan oo waxaa hay, laga yaaba maanta badanaa kalaamkii ilaahay inay soo qaadaan na iska dhaafia haataasalisan dhaqanka fiiri dhaqankooda fiiri maasha allah caruurtooda ilaahay a u dhaafo dadkooda iyo wadankooda alla a u dhaafo aniga maanta shucuurteeda halkaas ayaa maanta kusoo wada bandhigtay asxaabie idinkana wa alla waxaad igala qabtaan maanta dawladda qadar oo magaalada dawladaha dhan caalamka madaxda caalamka ka argagixisay ka yaabisay ku mucjisootay oo la yaabtay mucjisada ay lasoo baxday dawlada qadar oo caalamka dhan ka argagixisay bal adigana maxaad ka qabtaa oo dad badan kusoo islaameen subxaan allah dad badan ayaa kusoo islaameen dad badan ayaa kusoo islaameen oo dhahayaan laa ilaaha iilaallah ashhadu an laa ilaaha ilalah ashadu anna muxamedan rasuululah marka inshaa allahu tacaalaa asxaabey adinkana ra-yigiina hoos ayaad iiga soo dhiibi doontaan haddii uu fideo waan ku cajabiyey inshaa allahu tacaalaa iisii shargaray walaalaha dhammaantiina waxaaly asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu